wadamada galbeedka waxaa ku soo kordhaya khilaafka ka dhexeeya maamulada masaajidda ee Soomaalidu gacanta ku hayso. Khilaafkan ayaa u badan dalalka waqooyiga Yurub. Siyaasadda wadamadan u degsan ayaa mas-uuliyiinta masaajidada inay hoos tagaan ururo ka duwan gashan halkaasi oo dhisma ahaan lagu soo doorto hab dimuqraadiya. Waa wax iska caadiya in bulsho meel degan ay isku dhammaan dhaafto arrimaha meel loo maamulayo, balse marka ay timaado goob cibaado misana meesha ay timaado arrin qabiil waa arrin qayr arrintan xidhiidha ayaa waxaa ka dhalatay xaafadda Brexton Grand ee magaalada Gotham ee dalka Sweden, halkaasi oo masaajid ku yaalla uu qarka u saaran yahay in laabaabada la isugu dhufto kadib markii umuran iyo gacan qaad u dhexeeya u dhex maray mas-uuliyiinta maamulka haya oo laba qaybood u kala go'ay. Muranka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo in sidii maamulka masaajidda lagu qaybsan lahaa awood qaybsiga beelaha ee 4.5ka loo yaqaano, kaasoo hadda ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya ka jirta. Qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Sweden ayaa soo bandhigtay sawirro booliska dalkaasi oo gudaha u galaya masaajidka si ay u joojiyaan buuqa ka dhex taagan culimada Soomaalida ee ku dhex dagaalamaya gudaha masaajidka. Muddooyinka u dambeeya ayaa khilaafka culimada maamulka masaajidda wadamada reer galbeedka ee Soomaalida ahi uu soo badanayay. Calaqa Macar, Televishanka Star, Hargeysa.